شرچرايد ويمان تسي ودجير مغالدا برعا ugu qabteen siyaasi maxamed cabdi halac siyaasi daahir warsame yuusuf cheif caaqil aadan maxamed nuur iyo cheif caaqil siciid maxamed marteela ayaa ka hadlay xaaladda ka taagan doorashadii dalka ka qabsoontay siyaasiyiintan iyo cuqaashani waxay fariimo u direen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha golaha guurtida komishinka doorashooyinka qaranka iyo shacbi weynaha reer Soomaaliland kuwaas oo ugu baaqay shacbi gobabaatihiin waajibkiinni baa gudateen sidaa u codayseen iyo sidaa ololay ugu soo baxdeen labaduba xalaal bay ahayd haddii uu xumaadaan idinku maydaan xumayn wixii la idinka martiyay hadday olole ahayd adduunyadu lagu ammaantay oo waliba caalamka kuwii ugu waaweynaa lagu ammaaneen iyo hadday tahay codkii aad bixiseen labadaba waajibkii baa gudateen jooga ha iska khasaaraynina ilaa iyo wax ka maarmuwaaya mooyaane todobada xubnooda komishinka waxaan leeyahay wixii xaq ahaa ee shacbigaasi gutay iyo codkoodii xalaasha ahaa wax laga xumayo mooyaane iyagu waxba may xumayne ee caalamku lagu ammaanay ee todobadiina xubnood ku soo ururay ilaahay baanu idinku dhaarinay oo ilaahay baanu idinku dhaarinay si cadaalada oo xaqa oo xaqiiqa oo wadanka u dana oo cadaalada u dana oo naftiina u dana oo ubadka u dana oo ciribtiina u dana oo aakhiradiina dambe u dana u guta oo uga guta waajibka ninka maanta gareexo iga soo qaado waxa jirta 6 arin oo lababa meel ku wada jirto saddexna waa fadhidaa saddexna waa socotaa ninka maanta gareexo iga soo qaado saddexda socotaana ku fadhiisatay saddexda fadhidaana ku socotay inaan la hadlo madaxda qaranka commission baa hawshii gacanta ku haya waa run 7 qof oo inaga dhashay weeye haddii reer Soomaaliland nahay 6daan in ay intaasba xurmay inaga mudan yihiin laakiin hawsha maanta hor taala waxaad moodaa in ay ka adkaan waayeen oo ay arintu meel xun min kala marayso waxaan leeyahay anigu inaan ereygan waxaan uga jeedaa inaan maanta u jeediyo kow madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland walaalkay Axmed Maxamuud Siilaanyo ilaahay waxaan kaaga barayaa inaad si khayr leh oo caafimaad leh oo nabadgelyo leh oo guul leh aad ku dhamaysato waxaad maanta ku jirtaa xaalad situationkaad ku jirtaa waxa weeye caretaker baad maanta walaalo waqtigaagii waa gabagabo rejiimkii cusbaabaad maanta sugaysaa inaad handover u kala samayso bi waaye yaana gacantaada ku burburin walaal Soomaaliland iyo nabadgelyadeedii iyo midnimadeedii كذبتي مالنتي وكقولت ليي ولكن صاحبك داير رياله مالنتو هانوفر كوسيناي أحمد أوحن كوديبي دل مدايسن يدد مدايسن هي مامل شقينية هي دل نبضة إلى هبان كقول دار شاف ارتاحوا بنوت يجوا كمبليته ما أنت هانوفر كوديب لا أقول قلاه ومدك اللي بداري يو عدالة دوهيلي يالي ما يان أنساف الحلول واحد مصلح بين القبائل هو ميعة oo dalkina badda ku soo celi oo faanka dunida inoo siisay soo celi oo magacii haynaga qaadina oo 4 inan iyo 3 inan yaanay dalka gubin taas waa taa waxaan salaacinayaa saaxiibka Salaam Maxamuud Aadan oo isna saaxiibkay ah oo isagu ba ahalkay ah oo nimankana waa rag aan soo wada halganay ee wada dhalanay dadka badiisu kama warayaan laakiin dad badan baa og si shishay baan idin la hadlayaa labadii boos oo sareeya dalka joogtaan يعني قعنتين كوجبان سلمان ومانتنا أبتي أديك يسيلان يعني قعنتين كوجبان دور الشبكة أو لوش بتاعي أو سيدا دونا لغاية علي لأن كم في لين قرصات كقصور عليا أودي دين كهيا تلك يدات كبد تنايا صدق حس بقرن أي أشيرة ميل والبو والوجع دي ميد والبا مركاو حوجاتن أرنتو إن أنا يحين خيره تلا الصعدة محمد سعيد جحنوك تلفزيون كعالمي جارتين مقالة برعو.